abdillahi jaamac ismaan geertir wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga ee sidoo kale warfaafinta ee xukuumaddii madaxweyne silaayo oo si gaara ula hadlayay telefishinka somali cable ayaa wax uu markii ugu horreysay ka dareenaaliyey dhawaaqyo dadka qaarkii ay ku falanqeen socdaal mid ka mid a habeenadeen kasoo gudubnay madaxweynaha somalilan uu ku soo maray qaybo ka mid a xaafadda niyu hargeysa bariga magaalada hargeysa isagoona tilmaamay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu socdaal ku maro deegaan kasta oo ka mid a somalilan horta marka mar waa dee madaxweynihiin iyo inuu yimaado deegaanka iyo xaafadda dhinacan magaalada caasimadda way farxad bay noo tahay marna dee waxa la yaaba soddon sanood jiraa maanta inuu noqdo war madaxweynihii baa xaafad caasimadda ka mida yimi toban bilood kadib inay war noqoto iyana wax dee lala yaabo waa war maaragtay aan ahayn waqtigan aynu joogno waxaa wax ka badan baa laynaga filayay qaran ahaan oo maanta nimankii dee madaxweynaho weliba reer hargeysa ah oo mujaahidna ahaa oo dalkan geedgeedii qof qof u yaqaan oo aan ahayn nin dee looga warramayo inuu isnoo dhaqmo loola dhaqmo sidii barasaab ingiriis oo meel ku xidhanood la yidhaha maantuu soo baxay dayaba wax maaragtay aynaan filay weeyaan laakiin dee arag la-aantana way dhaantaa waan ku soo dhoweynaynaa inuu bulshadiisa booqdo meelay joogaanba oo wada tago waa waajibkiisa iyo xilka saaran waanan kusoo dhaweynaynaa dee hawlintaa ka badanna waa looga fadhiya insha allah cabdilaahi jaamac cismaan geeljire wasiir hore aad soo ahayd kulmiye muddo dheer baad la soo shaqeynaysay labadii xukuumadoodba xilligana muse siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda deegaankan bariga hargeysa amba gobollo badan oo somaliland ka mida dega ayaad ka mid tahay madaxweynaha ku agdhow dadka bulshada deegaankaasi kasoo jeeda dhankooda tabashay muujinaya intii doorashada ka dambeysay waxaa dadka qaarkiina arkaan inaad idinku ka gaabisan madaxweynaha oo ka agdhowdiin aad ka shaqeysaan inaad isku soo dhaweysaan madaxweynaha iyo bulshada aad matashaan aad siyaasiyiinta utihiin arrintaa iyadaa sideed u aragtaa waa saaad sheegtay waa wax jira deegaankan kasoo jeednaa cabasho weyn baa ka jirta cabashadana dee naftooduun waxay u doonayaan maahe hadaad ka warhaysay go-aanadii gacalibax kasoo baxay iyo shirarkii dee ay yeesheen cadaalad guud oo waddanka ah muddo dheer baynu soo jiray horena waxay isagana ugu sheegeen dadko dhanna u sheegeen in ay dareensan yihiin in sidii aynu doonaynay aanay wax u socon marka in wax guudoo dee la hagaajiyo wey horta waxay doonayaan maaha wax gaarah oo ay leeyihiin ay iyagu iska laalaadinayaan maaha waana wax wanaagsan in wax laisweydiiyo la yidhaha war waxba inaga sii aan isla eegno waanan ku raacsanay tahay inay yidhaahaan guddi baanaynu maaragtay ay beeshu ay samaysatay oo gacalibaax laga soo maaragtay laga soo awood laga soo siiyey iyadaana afka ku hadli karta reerka goortay ku hadlaysa iyo waxay ka hadlaysa mana go-aanka iyadaa leh iyo salaadiin iyo madax dhaqameed mustanbeed u ah oo iyana ay la shaqeeyaan annaga waajibka imanka deena saarayna waxa weeye inaan isu soo dhaweyno intaa waxiidda aanu qaban karo loomana baahnaa siyaasiyiinteedu inay maaragtay dhex cararaan labada dhinac midna aan laga diran madaxweynihiinu aanu soo diran guddiduna aanay diran in aanu dhex yacno oo aanu nidhaahno waxaan dee aanu arrintii oon waqtigeedii gaadhin aanu kasoo tuurro ilmaha looma baahna markaa waxaan dhammaan aan siyaasiyiinta iyadana leenahay dee dadaalka weyn la gudboon yahay laakiin waa inuu noqdaa wax aynu si wanaagsan uga fiirsanay uga shaqaynay oo aynaadna gaarana kala ahayn cidna kuwa ballan qaadi karto annagaa garxajis keenayno intay dee iska ballan qaadaan waddankana waa la wada leeyahay madaxweynuhuna dee madaxweynaheennii xil guud baa inaga saaran isagana inuu cidba suga maaha waa inuu maanta toban bilood buu fadhiyaa waxay la tahay inuu sidaa imankaba uu hawshiisa u bilowday dadka soo gaadho meel walba gaadho wixii tanaasul looga baahay ka tanaasulo culayska iska qaado hawshiisa wato si uu dalkan hore ugu mariyo mas-uuliyadu ka weyn baa saaran reer keliya iyo beel keliya inuu ku mashquulo mas-uuliyad ka weyn baa saaran ummadda oo dhan baa sugaysa annaguna markaa wixii dee uu dadka uga baahdo guud ahaan wadankeenu diyaar baa loo wadaya hagaag dad badan waxay aaminsan in xukuumadda madaxweyne biixo isku dhowdihiin in uu soo dhisaya aanay dheeli jirnayn
adiga shakhsiyan siyaasi ahaan ma jirtaa tabashadaasi oo ma aragtaa inaan la isku inaan dheeri tirnay een horta saan horaba u sheegay markii hore sidaan u madaxweynaha xisbigiisan marka hadda ninkii mucaaradi lahaa ma yahay wuxuu yiraahdo hadaan wax ka qabaday inaan talada guud ahaan aan hoos ahaan u siiyo weeye laakiin waxaan dareensanay oo jirta in marka wuxuu imika xilalka uu magacaabay iyo kuwii hore uu sii joogay laysku daro dee dheeli weyn baa jira kuwii isagu ka hadli jiray madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa hadduu kilib beri uu cigaal la hadlayay oo keliya dhegaysto isagu dib u dhegaysto uu lahaa maxamed xaaji ibraahim cigaal oo lagaa yeeli maayo inaad waxaasoo xila beeshiinu hayso dee intaasaaba ku filan imikaabu qalinkii iyo xilkii iyo maskaxdii iyo awooddiiba isla hayaaya dee ha ku dhaqmo فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جا سومالي كيبل أرجيسا